بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan ka waran xaq iyo xuquuqda qofka disabled-ka waddanka ku leeyahay. marka waxa jira lacag badan oo qofkaasi la siiyo ama daryeel badan oo qofkaasi loo fidiyo si beddelkan Ireland. qofka marka disabled yahay wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo kaar uu ku socdaali karo oo markaasi ay siiso hay'adda daryeelka xuquuqda ee dalkan Ireland, kaasoo bilaash ah. sidoo kale waxa qofka disabled-ka marka xaq u leeyahay isaga laftiisu inuu heli karo full allowance oo ah daryeelkii iyo shidaalkii in la siin karo haddii guriga heater leeyahay gaas ku baxo kale, in markaasi ay ka caawin karto dowladdu, taasna maadaama qofku income-kiisu hooseeyo, si markaasi qofku biilashii heatka oo kale uu bixin karo, taasna markaasi waqtiga jiilaalka. wuxuu sidoo kale qofku xaq u leeyahay medical card inuu helo. sidoo kale wuxuu qofku leeyahay haddii markaasi iskuul dhiganayo iskuul dharkii iskuulka in la siiyo. sidoo kale qofku marka wuxuu xaq u leeyahay in guriga laga bixiyo. kuwani marka waxay yihiin xuquuqaha qofku leeyahay marka ay noqoto qofka disabled-ka.